xoolonimo ma fayla xagga walka dooahe ilaahay bana amari yaa iladiina aamanu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan eri qool saxi hadala cibaaduhu walku warsadla aamustoo lishibarto ana wal ihire iyo wal ituma iyo warbaahinta iyo meelowsi surume yo way balee cadaalad mahel xaqiiqdii ilaah og waxyaabaha iyo kale ilaahay ku absunay kiyamaa xasuusnay marin habaabinta dhaafnay umuddo xaqudusna ini lankoolay wal suubi walyoo laka qancii korona ma ah eheladii iqraabadii itolkii owlaadu ku dhaladeegna dii vershan cusub oo nii qancigaasan la kuwaya heeda mahadsantiin taageera mar kastaba xaqii iyo cadaaladda wasalaamu calaykum waraxmatullah walaali dilee er unu dowle ah inuu owlaadana waalid soo walka cafiye been noocaas gurbaan noocaasee dhan akhri abtiyow abtiga guduuti dambe baarisa dhikaase lama dem lama qof eedaysanayaal dil iskale eedaysan halqool inii la wada dejiyay dhikaase noo commentary annaga faallo kama bixin karno arrintaas lambar shaybir komagon ma baray galaw barnaamijka baadareeb isbarnoy bilowka isbarasho wal salbaabay bartay kulanku bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirku waa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwaa walban ku baawtay fikirka bandhig bemister ma ebs mayko fado bartamayneeb walban bururto fikirka bandhig nibada baada ee runta baada ee cadaalada baada ee lanki bal baryo hayto berkele ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana baada reeb ha kabiir gorashada banki sheeng baadada helaane qofbunku dalbanaya umutus rabitaanjo iyo ka taageraayo waxyaabaa lan taageraana mayaha binaadanka waxyaabay muran usiiba owlaada yo mar kasta maybu anti idaacado surume warbaahinta iyo meelowsi surume yo way balee cadaalad mahel assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waqeeray hadhowaada ha ka dhowaada barnaamijkii baadareeb barnaamijka meybaaska dabladaayana baahda amaanureyga rasenal tuna media banood com iyo the time barnaamijka meybaa soo saaro ku eegeeka doctor cali baab eedyada maasintigan khiyaaray farayin teegan lama meelooda farayin ku teeganyin lamada meelood fartiin ku teegan mayba waaye hadalkii aamiin ma daruur oo hanjabaadaha iyo reeda dhegansadii may baxayeen kubatay giraal kale oo la garyahay giraalkaasay oo eh mayba lee aamin ma daruur usiiba garan usiiba eri usiiba mayba suweeli usiiba edaysidi usiiba yaley yeeba ma leh usiiba iyo yeeba marka lama shalayn usiiba la magalee lama isticmaale yeebana mayba waaye balaana lama isticmaale lanka dilka jeedisidii oo uusan girahay usiiba geradi usiiba dili usiiba toorida ka dhow usiiba adaysidii usileey who is that person lankaase oo wala adaysidii oo la qaryahay oo aamin afkay ka sheegahay aan baahanna number 1 ili dhegan sida marka aamin wali usileey lanki usi giraal ee anti owlaadasay dili oo owlaadasay dhibaatadaas in jeesiday usu toore ka dili usi giraal ee okay ami ma daruur mayba lee usiiba garab usiiba suweeli usiiba suweeli usi dili waa kale marka ami ma daruur arrintaas aan ku fadhiyna maamulku koonfur galbeed arrintaas aan ku fadhiyna number 1 number 2 booyar uu lan kale leeyahay mayba waaye arrintiis oo wargadii xalay oo madaxtooyada kubadii saddex farnyaada ay inteegan saddexda farnyaada ay inteegan mayba waaye number 1 guddi kumeel gaar ayaa leh oo wargada wargada oo guddiga oonay dib ambaaro kumay balla ka sheegay guddi oo kumeel gaar ah macnaha guddigu walaal waa natiijo hasaaran wal jara ma maaha guddi kale yalla hawada guddi saddexaad la hawada mise guddi afar maadaama guddi uu laga tilmaami guddi oo kumeel gaar ah number 1 guddi baaris kumeel gaar ah ee dilkii laba carur oo ka dhacay magaalada Beedhabo su'aalaha lamaad may baliya baaritaan ugu dambeysa intii la kasuubi oo la ka qanaca kor isla markaana ka soo saara natiijo dhab ah meel la seenay farayn ku teeganta itmeenis markii hor walaa is dawmariyan walaa qariyan maaha okay arrinta saddexaad oo aan farayn ku teeganta mayba waaye oo lafta garan ku weyni maal madaxtooyadiis intii waa ahan qoraasi baana farayn ku teeganta mayba waaye kiiskii guddiga hadda ma aragtay la magacaabay si hooliyo meeli horyoon ku sii wadadan oo walaagii daatee lahaayeen linka wareejiyey
information kuhuray marka baaritaan la suubiyo meeba waaye daatada walad oo maaragtay information ka taariikhda waladeen wala wali ayin iyo meel iyo ku dhiyeen inta maaragtay in sheegay sadiidas marto number 1 inta la edaayo example laga la dili ma dilaara ay la kala dili may hay inta la dili ama la dili number 1 inta intaas ogaato inta aad baaritaan aad suubina inta aad number 1 aad ogaato la kala dili wali say maarake meelik dili e waqtigi li dili okay awlaadi baylawlik dili taariikhdi tawabadi bas e wali warqada madaxtooyada kubati may wili odafira hayana garaya hayana intii awlaad la goori waana la kufsidi markaas ku dambe li dili sinkana way warkum mana abtiga gundiga ku day oo warqada leeyaraga hayana ila hada marka khayare wala aan wili aan fartiin ka teeganta aan araga hay meeba waaye abtiga gudduga ku day oo kale lay baaraga hay oo warqad ah aanin bus oo life ewa abtiga gudduga ku day ma ebi laakiin haddana may baaraga hay lafta garan usiin abtiga gudduga ku day soo leey sawtuu soo aan saasan laha meeba waaye wala iska dirdir ma fadahay wala qabqada ma fadahay laakiin may la faday meeba leey aranto hoob sidii oo maaragtay in sheegade erin dabadiis amaan in feerna arantaasay daawadi rasmiga ah may helo gudiga la magacaabay walmo ku qabna dad nadiif ah reer baydhabo ay ka jiraan iyo maaragtay xaalad iyo gudigaasi meel iyo walmaraan iyo kan xisaab maana ganeen dig laakiin fartaan in teegan may ba waaye akhyaaray warqadi meek ka edaayahay hordhaan may ba shaawaas in sheegay unriin aan sheegnay oo maaragtay maamulka hordhaan gariyeena oo CID-dana gariyday awlaadanta la kufsaday okay madaxweynihii warqadi wayn jeeyay lafta gareen hoob la ku gariyay mar lama hadal la sheegay okay gudigii oo haddana lamadi lan hamar lagu sheenay laba county bill oo ay wala habareen oo natiijadii oo hawartan dinni beesaha ka aruurti markii oo jiirgaamo subug iyo malabeel la roori ku damba dadkaasayna kiiski meeba ku qariyeen intii la kufsiday awlaadi hadda maaha madaxtooyada warqadii ku bati oo gudiga la kama gaaban ilay ma ka ed awlaadi intii maaragtay la kufsiday markaas ku damba la gooriyay lidili laakin way dili awlaada baydhawni ka dili leh oo balaar raashin oo nay misigi meel maaragtay masaakiin lan ka tala galay oo la boobo oo nay abdili saak maaragtay weeraray maaragtay masaakiin meel ka dili yahayna maya booliski muqtar dugada oo leeju way diyaayeen oo maaragtay in sheegal habad iyo rideen oo maaragtay lan iyo meel ka dileen ahaayeen awlaadi maya aamin mad daroor ameba waaye mudaharaad may suubiyow leey habad meel ka fargi dadka dhimid yahayeen awlaadi maya awlaadi may bahaayeen dugsiilay sagir ee oo maaragtay nu kufsidi markaas ku damba la goori warqad marka oo madaxtooyada kubati arantaasay mukeed way garayahay marka natiijada oo isin hasaaro doodan araga hayna laakiin aanu wili may baan araga haye abtiyo abtiga gudduga ku day oo nay warqad ee lafta garayn intii haneen diri hawl wal fahmaani oo kale aamin ma daroorno walaanu ku fado may ba waaye lanku si giridi u sileey on meel ninkii daayahay hadal yeesin deegahay tan usiiba leey yeeba ma le af Soomaali af reer beedo af ma isla kasaanana aamin ma daroorno arantaas hayin adaay lanku si giraal ee anti awlaadasay dili oo awlaadasay dhibaatadaas in jeesiday usug toore kadili usi giraal ee ariik boogero u leeyo madaxtooyada oo warqadu salaay hasaar u siin may faday oo nay madaxweynaha hasaar la jira akhriyaasi gudigu ku meel gaar u maadaama la hayti may keen ku baahna madaxweynaha kanaga ay lafta gareen aan seewu gudi kale la hawlayay jira oo gudigu hayna natiijada gudigu hasaar la gaqana doona gudi oo gudigu ku dambooy hoob jar u siin hanin ogaa nin gudbi hanisha edeeda madsitin salaamu alaykum markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalka madambees ah laga gaaro dilkii laba carruur wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis gudi baaris ku meel gaar